Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubada cagta hadii aad naga cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share gara saaxiibadina la wadaaga dhamaantiin ba like nagu dhiirigeliyaa baad ugu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa daawadayaal inaad booqataan barteena facebook halkaas waxaan ku baynaa barnaamijyada u xiisa badan falan qiimo iyo waliba xitaa umuraadan ku maqlin barteena YouTube-ka siyaasad daraadeed waxaan idin leenahay halka aad isku seegin oo halka taga barnaamijyada aanu ku baahaynana yeesan kugu seegin mahadsanidiin sidoo kale Somay BTV hamugaana daawaday nambarka shaashada ka muuqda aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Bavaria waxay iibineysaa wiilka Benjamin Pavard waqtiyadii ugu dambeeyay warkan wuxuu ahaa mid si hoose ku socday laakiin waxa dareemaysa haddana wixii ka dambeeyay naadigu inay ka go'an tahay wiilkan in safkooda ay ka diraan laba naadi ayaa ah naadiyada ugu dhow ee raba safkooda inay geeyaan waa labada naadi ee Manchester United iyo waliba kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyadoo laacibka waxay u aragtaa laacib meelo kala duwan loo adeegsan karayo cagsiga Manchester United waxay rabtaa bedelka xidiga lagu magacaabo Wan-Bissaka iyagu inay ka dhigtaan sababo ku aadan laacibkan oo weerar ahaan aan kooxda waxba u faa'iideynin iyadoo sidoo kale u faa'iideynayo marka ay uu difaacanayo kaliya haddii laga dhigi lahaa difaac dhexena mushkilad kale buu qabaayo kubadaha dhaadheer waa ku dhibaatoonaya waa waxa keenay markaasi inay aadaan laacibkan oo marnay u isticmaali karayaan difaac dhexe iyo waliba dambeedka midig laakiin cagsiga Chelsea waxay tahay booska difaaca dhexena u isticmaalaan sidoo kale dambeedka midig iyagoo inta waxay diradda saarayaan difaaca booska inay soo qaataano waayo Reece James bay u haystaan dambeedka midigta marka Bayer Leverkusen ma diidana laacibkan iyagu inay iibiyaan sababtoo ah waxay u arkayaan wixii ka dambeeya nucuma xilareedkii hore dhaawacyadiisa oo badnaayeen iyo wax badan oo kooxda uusan siinin iyo waliba keenitaanka xidiga Matias De Ligt hadda inay markaas ku filnaan doonto De Ligt iyo waliba Lucas Hernandez iyo waliba Aubameyang saddexduba inay isbixin karaan isla markaana xidigaha kale booska dambeedka jooga iyagu loo baneeyo loo firaaqay waliba xogaa dhaqaale laga sameeyo taasoo jaanisay uu arkayso Bavaria Chelsea waa naadiga ugu dhow marka leego baahida waqti xaadirkan Chelsea haysa sababtoo ah Chelsea-yadu waxay u baahan tahay difaac Kondi waa lagu garaacay De Ligt waa lagu garaacay Skriniar waxaad moodaa almost PSG inuu ku dhow yahay aad bay u dhibaatoonayaan ugu yaraan laacibkan hadday yeelan waa laacib mutacawid cadido meelo kala duwan markaasi laga ciyaarsiinayo boosas kala duwan baad ka ciyaarsiin kartaa laacibinta sidaasi dunida casrigana waxay yihiin kooxo kuway doonayaan marka la eego waxaad arkaysaa hadda United waxay qaadatay Lisandro Martinez dambeed bidix ku noqonaya difaac dhexe buu ku noqonaya laacib burburiye buu ku noqonaya marka aad u baahan tahay burburiya Fred oo ka maqan yahay xiddi kale oo ka maqan yahay qadka dhexeed ee burburiya waxaad geysanaysaa Lisandro Martinez lama yaabayaan ku yiri hadii aan ku arko Lisandro Martinez oo burburiya ciyaaraya xilliyareedkan la yaab ma igu noqon doonto Manchester United oo aad arkayseen burburiyaheed inuu noqonayo Lisandro Martinez sababtoo ah ilaa hadda xiddigii ay doonayo maysan helin ilaa markaasi Dion wala xiddi kale waad u jeedeen Paredes ilaa hadda markaas xiisuhu inuu wax badan xoogganayn xidigihii kale raadinay Savage 4.4 milyan la hadda inaan laga bixin marka mushkiladda kooxda kubadda cagta Manchester United halkeeda ay ka soconaysaa laakiin hadda labada naadib waxay isku haystaan laba xidigo booska dambeedka midig midna waa idin sheegay waxaan idin yiri waa Benjamin Pavard wiilka Bavaria ka tirsan isla markaana Faransiiska laacibka labaadna waa Serginio Dest oo isaguna ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona laacibka lafsadiisu hadii dhaqaale fiican Barcelona weesho way iibin doontaa oo ma diidi doonto marka la eego marka labada naadi keebaad is leedahay oo ku calaf qaadaya laacibintan hadaba naadiga kubadda cagta Juventus waxay ku qancaysaa baa leeri markan inay u baahnaan doonto qaybteeda dambe inay adkeeyaan Juventus waxay iibiyeen Matias De Ligt dabcan waxay soo qaateen ninkii markaasi difaaca marka kooxda Torino u ciyaaraya ee markaasi difaaca dhexe ahaa laakiin su'aashu waxay tahay yaa ku faa'iiday marka lagu Juventus baa ku faa'iiday difaacaasi mise Bavaria waxay qaadatay laacib joodale marka la eego dood kama taagna laga yaabee kii mid ka wanaagsan aad aragtay marka la eego sababtoo ah kubadda Jarmalku waa ka tartan yar tahay marka la eego ama ka xoogaa daciifsan tahay Talyaaniga inkastoo uu jiraan dad cajiib ah iyadoo ay leedahay haddana laga yaabee marka kooxaha la tartamay inay daciif yihiin taasoo markaas ugu yaraan siinaysa wiilka mustawa wanaagsan inuu ku soo muuqdo cagsiga marka bilowgiisa Juventus sidoo kale
نديك بدع يوفنتوس دقال أهم بفائدة وقيران كنت مليون بين نادي بهلي سامر كله وأنا واحد وفي عمر كله وكاش عمر كي يجو بحية لعك تنكاسي هذا واحد يستن كنت مليون بس كله دوم بالو قات كيني بالي هذا بس وايش اللي زودين واحد تاي لين عالو قات كيني وادين عي هذا بقى يوفنتوس واحد يرد دسار دون تبليري بس كدم بيت كبدح طبعا آد بودي بعد هذا يوم كلام دي يجو عياريين سلامر كان يودير جروبين حلياراتك واتقرن كريسين سيدي مركز عثمان دمبلي كركو شاي وقعبي دمبيت كبدح يولي بدفاع عده وسجد حب عي مركز لاجو معناها وحب عي بالليه مركز سان كم ترتمي كريان أو هدي سان إذا سان دري يولي ب نتكلم ده حد يجاي دفاع عده حقا ويد بعد تون دونتا هذا وحي آد دونتا مركزي دور شوين كلو حيربتاني كل ترتمي كعدك بدي عكت برشونا ماركو ألونسو waxay rabaan markaas xidiga badan oo dambeeyay bidix Xamid Kood inay soo qaataan safkooda ay ku xoojiyaan nadigu lafsadeedu iyagu xukunta maadaama ay istaan way qaadan kariyaan xidiga waxa jira in ka badan hal xidig oo maanta furan oo la heli karay waxa kamid Alex Telles oo United ka soo qaadan kariyaan inkastoo Alex Telles Sander wax badan isagu dhaamin adana laga yaabo nidaamka Allegri in difaaciyan uu wanaagsanaa oo difaaciyan bixitaankiisa badan waa si la mid ah Alonso isaga marka leego لكن هذانا دورشة في عام بيقول نغاني سامركا لبربر ديغا الكسندرو او آدو ديباتوني وقتية دي او قدن بيه مرقا لقازتا إدالة إسبور حتى وحانا كاركي نادقو إني دونيس إلا دادجيو مالمها سوا دان كهور إنتا مركا حلاريتكو وصنباس من أم حتى إنتا اللقارين كالبركا بيشا أغو صوبتوا سبتمبر حلاريتكو وعاوة ستو صوبة لوكو ديقاليا وانا اسكسو حرميان البابكا لقاها اللي saas baliyeli iyo xalba la fiirinayo waxa soo dhaba oo iska soo xirmaya marka leeyo marka nadiigan waxa leeyahay juudi ay ku bixin doonta sidii booska dambeedka bidix u adkeen lahayd heshiisada ka dhimanay ay waqti hore u helay gaar ahaan 15ka ciishe ee suudan Juventus waxay doonaysaa joodadeeda iyo tayadeeda in sare u qaado baley imma malakiinta hadaan dhowr daqiiqadoodna dul istaagno kadibna wararkeena kale aanu aadno malakiinta waxa la yeeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa weeraryahanno laakiin weeraryahanada la xiriirinay marka daragtid waa diyaabaysaa noocuma marka aad fiirisid xogaha maskaxdaada ma galeyso macnaha weeraryahanno oo ma aragtay dhamaantood wada yar yar marka leeyo yani Armando Broja weeraryahan baleer ama inay ku qaataan ama xitaa ay la wareegan jilsi lafsadeed lacabkan Armando Broja weeraryahan inay diraan laakiin mar rabaan inay markaas lacabkan ka taqalusaan sida Fabrizio isagu sheegay waxay doonayaan ama inay ku diraan maxayna waxa uu ogeyn awood goolnadu cajiib inuu leeyahay mustaqbal isagu inuu yahay lacib klasiki aan ahayn markaas sida Lukaku oo kale lacib markaas lacabinta casriga noqon karaya marka rahankoodu waa mustaqbalka dambe way siinayaan koox kasto doonaysa laakiin ma doonayaan lacabkan inay ku diraan qaab markaas permanent ah sidoo kale Madrid baa la xiriiriyay Armando Broja waa kamida Benjamin Sesko kala Zij ba kamida iyo waliba rag kale oo aad loola xiriirinayo Potter uu kamid yahay Simic iyo macnaha nooma xidigo aadan maqlin qaarkood ama xitaa inay daayirina doktor qaarkood marka Leipzig ka tirsan mid Eintracht Frankfurt jooga mid probe ba ku jira xitaa Leipzig iyo waliba ay soo dhaafay marka nadii kubada cagta waxa leeyahay Real Madrid waxay doonaysaa weeraryahanno nooma saqafkoodu hooseeyo laacibin keedka ugu yaraan kooxdaas 7 gool 6 gool ku caawin karaya sababtoo ah marka keedku ka soo kaco yani kooxdu markay u baahantay gool hadii laga helo waa chance marka leego sidoo kale waxa la yahay ugu dambeyn sibays wuxuu ku qancay inuu sii joogo kooxda kubada cagta ee Real Madrid al Moloko Madrid Moloko waxa la yahay waxay doonayaan in safkooda ay ku sii haystaan wiilkan ishiiskiisa 2023 ka buu ku egyahay Madridna sidoo kale laacibka waxay u arkaysaa mid ugu yaraan qadka dhex doq kale u noqon doona inkastoo markaas laacibkan uu ku dhibaatoon yahay marka leego qaladaadkiis aad ay u badan yihiin gaar ahaan yani nooma ismidaamin buu galaya qatar oo aan loo dirsan macnaa isagoo laacibka ugu dambeeyay oo aad arkaysid markaas afkoore goosha isagu jooga in markaas kubada qalad oo macquul ah aan loo bareero isagu bareerayo aan loo bareeri karin xitaa marka qarkii yani meesha ku gumeyna isku deeda waa laga dafay waa laga dhalinaya dhowr jirba ku aragnay markaas Madrid marka wiilkan waa sii joogi doona xileeradku waa tartami doona mondiyaalkiisana laga yaabay hawada in lagu cuno markaas ama aan lagu soo darinba liiska xidiga xulka qaranka wadankaasi u tartami doona marka iyaduna waan arki doonaa oo nasiibkiisa uu cunaya hadii markaas ay noqonayso inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Madrid laakiin wuxuu baahanyahay Janis ama daqiiqadeen inuu ciyaaro qadaxa ka kooban Federico Valverde Niki markaas ay Chomini Modric Cruz Casemiro yani inta qad ka dhaxo Blanco iyo ragii kale aan ku sheegin
ودوخ مركز دوخ شناد بو نقني ام لحد مركز لاغو يعني ولي با تون دونا مركز لاغو نديكو بدا عقتا مانشستر يونايتد ويلكد رونالدو حالته لو واه هادلي نينكي بول موريسون اهانا وا لا هادلي ناديغا مركي سدحات بورتو اسغو هادليا مر واخا ويراري ورباهينتا او كو شيغيو انيسان مركا احترام لهين مالين كاستا اسغو سوادل قاديان هل مان هادي ام سنه دقاليسن هيلينين كو سوده بو ورودين مالين لاغا يابين ايدين توستو مركا وير بو كو قاداي مركاس مالين كلا وا ادن وا هادلي و خو ويرر كو قاداي اتلتيكو كو قسلي اس مركانا وررك شيغيا نوما ايما كار رونالدو يغول هو قسل بو كغا باهي سؤال شيء سويدين تمرد واحد تاعي. وركن رونالدو ما نقول بس يقول له وريه جيو. هذا شلته الموجود ده مسرت وحيري بقر كي وصان غني وعياريا. معناها أرد لي كان ما عدين سقو ما دين أنا جو أم بحياة وربعين تي يدو لسكو جاي مركز أملا وربعين تو لما يقود حقيقيا. نين كان سقو ندون ينو بحه. ده عن سيها صور ربعين تي وسيد زين لكن وهاي آيت إنه كله جوي استمر كان يرادو أنا جو حن ربعين كتجو كحل. ما هي الأداة وأنا قوم سمينا يسدو شلته وعن مغلي أبران أقبال لهور الله بعيش كور بولها مركو الله بعيش كور بهايد بقى أنا ديسو كنت بنبه مركو لها النادي بدأ عقد ليفربول حتى جاني صدي وكير وكبيريا آه يعني تسو كنت سنة مركزي ويلكن إنه صن لهين دنتي سمو يعني دن كله إنه صن قرنين وحكى له حتى بول موريسون كاسو يسقو يري نينكن وحيري قعدم حول دباتين يا أرت iska dira maxaa markaasi u dhibaatoonaysan yaa idin qoray dhibaatada inda idin ma qorin okay laha fasaxa wiilka farta ka saaray wuxuu doonayaa uu ogolaado laakiin saa hadii la isku haysto macna badan ma sameeyayso sanba la isudul joogayaa buu yiri nadii kubad cagta united xilaleedkeedana waa saameyn doona markaas iyadoo dhibaatada u sii saaid doonto oday leeyahay Ferguson baa lagu soo daray liis marka waxa lagu eedeenaya mar walba fargelintan markaasi mar walba joogtada isagu aad baa lagu eedeeyaa marka wanaag ka doona faa'iido mi u noqon doonta mise qasaaro Ferguson fargelintiisa iyo waliba uu ku soo biiray maamulka oo is commentiga nagu la wadaag Ronaldo ay kooxday baad isleedahay mise odagu waa sii joogi kariya xilaleedka dambe qodobkeena ugu dambeeya Laporta wuxuu weeraray nadii kubada cagta Bavaria saacad buu isagu u sheegay inay mudanta inay dirada saaraan bangiyadooda iyo xisaabaadkooda balse aysan dirada saarin nadii kubada cagta Barcelona mas'alada ku saabsan in sumcada iyo waliba muqaalka guud ay marka isku dayay inay xumeeyaan Bavariana waa uu ka hadlay weerar buu digaan digaha kaga dhigay geesta kale Dion buu isagu ka hadlay wuxuu sheegay siyaasadda mushaaraadkeena haduu la soconayo diyaar baa u nahay marka leego dabcan hadii uu isagu doonayo inuu sii joogo waa inuu jaraa mushaaraadkiisa waa inuu noqdo laacib laazimaysa markana kooxda markaasi la sii joogo laakiin ogolaado wax kasta kooxda rabto ogsoono wadane ma sugeysid laacibkan janis isagu la siiyo ha oo isagu ka helayo ninkii Javi xitaa wayo kooxdu waa ka go'an tahay marka leego heshiiska Bernardo qaybta dambaan ku sharaxi doono nadii kubada cagta Barcelona sidoo kale dibay wadiiday inuu baxo laakiin Juventus baa la tilmaamay Fabrizio wuxuu sheegayaa labada dhinac xiriir uu ka dhaxayso markaan ay ka wada hadlayaan Juventus sidii loo geyn lahaa Juventus marka waxaad ogtiin wili laacibkiin uu ka careysay Juventus aadideed iyo waliba bixitaanka koox kale 20 milyan bay doonaysay Barcelona halka inay ka sameeyso marka laacibkan ma ogol wuxuu doonayaa in bilaash lagu fasaxo isla markaana markii hore uu ay qiyaaneen naadiga macnaa markii hore waxay raadeen mushaaraadkaaga jar duruba naga muuqata halkeen waxu yahay haddana intaas wax diga bay keenayn xal bay heleen haddana 20 milyan bay rabaan inay dushiisa ka sameeyo cagsiga hadii uu bilaash ku baxo lacag buu helayaa dhowr milyan oo isagu abaalmarin ahaan baa loo siinay ba jirta lacagtaas buu rabaa isagu marka hadda lacagtaas barkeed waa ka sabri doonaa marka leego Juventus marka uu aadayo marka wadaadal baa u socda labada dhinac geesta kale nadii kubada cagta Chelsea waxay sheeganeysaa lacag badan marka leego Marco Alonso hadda waxay aadaysaa marka nadii kubada cagta markaasi Tottenham ay rabaan in amaah ugu yaraan ay kaga soo qaataan Sergio Roguelin macnaha Roguelin wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha dirada u saaran Barcelona bedelkeeda xidiga markaasi hadda ay doonayso kooxda kubada cagta ee Blaugrana wiilkii Caio Hernandez nadiga Monaco iyo waliba wiilkan iyo rag kale oo markaasi ku jiraysa markana Jose Gay oo loo sheegay laakiin markan Roguelin bay u tagayaan ee Tottenham kala hajoonaya ugu yaraan si amaah ay ugu helaan warbaahinta dalka Spain waxay tilmaamaysaa Jorge Mendes isagu inuu u bandhigay Barcelona iyo waliba nadii kubada cagta Real Madrid wiilkan labada naadimid ka qaadanay laakiin waan isku ognahay Barcelona inay xiiseynayso wiilkan Madridna hadda laacib qadaxaysan baahi badan u qabin sababo ku aadan joogitaanka Federico Valverde, Chomini iyo waliba Modric, Kroos iyo waliba Rakele
almosti waxa la tilmaamay Barcelona wiilkiin uu ku dhawaanayay sida Shalaytolo uu sheegay Gerard Romero shabakada Lukey warbay Shalaytolo soo dhisay laba warbay markaas ka hadashay xogta koowaad waa Conte iyo waliba kooxda kubadda cagta Man City inay isku dayeen inay afduubato socodii ugu dambeeyay waxaana sheegtay naadiga inay dhab ka ahayd xitaa Fabrizio warkaas waa xaqiiqiyay hadda naadiga kubadda cagta City waxa leeyahay shabakada Lukey inay sheegaysa 8 milyan iyagu inay dalbanayaan 8 milyan hadii loo keeno diyaar bay u yihiin iyagu inay bixiyaan macnaha way ogolaadeen laakiin maxay ogolaadeen waxay ogolaadeen inay iibiyaan waa hadii 8 milyan iyadu leelo sidoo kale bedelkiisa shabakada Lukey dhowr cusha korban idin sheegay waxay doonayaan Bakite inay ka dhigtaan iyaduna waan arki doonaa maadaama uu iska diiday Shalaytolo nadiyo kubadda cagta ee Gunners Arsenal marka maalmaha soo aadan wax badan baa markaas laga hadli doonaa adigu maxay kula tahay fikirka commentiga hoos nagula wadaag salaamullaahi calaykum